asalaamu calaykum waramatuai tabarkatumaalin anagsan dabadaee meelkastoo dunida nagla socotaan waa maalinimo snin bisha ecembarsanada qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamida somalilan oo qeyb weyn ka qaadatay in la sugo amniga dowladagaanka soomaalida ee wadankaasi etoobiya gaar ahaana magaalada jigjiga ee caasimada dowladagaanka soomaalida oo ay isugu imaadeen qowmiyadihii wadankaasi etoobiya guud ahaanba halkaasi oo ay ka socdeen xaflada waaweyn oo lagu xuseeyey mid kamida dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi etoobiya laga xuso oo magaalada jigjiga ay marti gelisay haddaba sideey somalilan uga qayb qaadatay guud ahaan sugida ammaanka ee xafradahaasi waaweyn ee ka dhacay magaalada jigjiga wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo xogo soo baxay ayaan soo qaadan doonaa oo tilmaamaya in sirdoonka somalilan iyo weliba qeybo kamida ciidamada somalilan in ay ku sugnaayeen meeloo guud ahaanba ay ka cabsi qabtay wadankaasi etoobiya in dhibaato uga iman karayso gaar ahaana dowlaegaanka soomaalida wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba xogahaasi hoose ee haatan soo baxaya iyo xiisad ka taagan magaalada garowe caasimada maamulka puntland halkaasi oo ay maanta ama saaka fadhiisteen baarlamaanka puntland oo mooshin hor leh halkaasi la tegey xaaladda ayaa kasii dareysa marmar kasii dambeysa mucaaradka iyo xukuumada puntland ayaana sii kala fogaanaya waxaa sidoo kale soo baxay khilaaf aada u weyn oo u dhexeeya isimada dhaqanka ee cc khatumo iyo sidoo kale maamulka puntland waxaana haatan warar kala duwan ay sheegayaan in xukuumada puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne siciid deni ay seefta galka kala baxday islamarkaan ay aragtay in khaatumo iyo guud ahaanba maamulkooda iyo iisimadooduba intooda badan in ay taageerayaan mucaaradka halka qayb kalena ay taageerayaan madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni arrintaasi oo xitaa kala qaybsanaan ku abuurtay khaatumo oo iyaga laftoodu xilligaa xaaladoodu ayba kala qaybsanaan badani soo food saartay wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ee magaalooyinka garawe iyo laascaanood ayaa neegii doonaa iyo kulankii uu ku baaqay in si deg dega loo qabto garaad jaamac galaad ismaaciil ee magaalada laascaanood ka dhacayay oo isaguna ay warar kala duwan ka soo baxayaan qodobadaas iyo qodobo kole faafaasanay barnaamijka ku maqli doontaan saxibeel soo dhawaada aan ku bilowna wararka ka imanaya somalilan ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba sirdoonka somalilan iyo waliba ciidamada amaanka ee somalilan ay qeyb weyn ka qaateen xafladii weyneedee ka dhacday magaalada jigjigah ee xarunta dowlayahaenka soomaalida magaalada jigjigah ayaa waxaa isugu tegay guud ahaanba qowmiyadaha wadankaasi itoobiya waxaana la xusayay mid kamid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee wadankaasi ethoobiya laga xuso qomiyadaha dalkaasi etoobia ayaa dhammaantood halkaas isugu tegay iyagoo soo bandhigay dhaqamadooda iyo welibawaxyaabahooda kala duwan ee dalkaastoobicaankakyawaxaana da dal da da ay magaalada jigjiga noqotay in mar kale ay marti geliso gud aaabaqomiawakastoobia xili xaalad xaaaiaa ka taagantageeska arika adgeeskarkgwakmi in somalilan qeybo kamia ay gudaaabadagaalkasocda isku hor fadhiyaan ciidamo ay ku tilmaantay in qaar ka mid a ay argagixisa yihiin somalilan islamarkaana ilaa iyo haatan ay ka dagaalamayaan bariga gobolkaasi sool haddaba somalilan waxay sheegtay in boqolaal kamid a kooxo argagixiso ah in ay soo buuxdhaafiyeen adaga goboladaasi kala duwan ee sool iyo sanaag waxaana cabsi weyn ay ka muujisay in argagixisada lagula dagaalamaya koonfurta soomaaliya inay haatan imaan karayaan guud ahaanba dhanka somalilan waxaa taasi ay cabsi weyn ku abuurtay wadanka etoobiya oo xilligaasi u diyaar garoobayay in xafladaasi weyn lagu qabto ama munaasabadaasi weynba magaalada jigjiga oo iyadoo kaabiga ku haysaa xuduudka somalilan iyo dowladyaanka soomaalida waxaana wxintaasi ka dambeeye la sheegay in sirdoonka somalilan iy sidoo kale sirdoonka wadankaasi ethoobiya in ay si weyn uga wada shaqeeyeen in magaaladaasi jigjiga amnigeeda la sugo oo aanan xafladdaasi wax dhibaato ah aynan ka dhicin waxaa mar lagu fikiray in guud ahaane magaalada jigjigaha laga wareejiyo xafladaasi weyn balse waxaa la sheegay in somalilan ay xabadka u garaacato o sheegtay in aanay xilligan jiri doonin cid dhibaata halkaasi soo gaadsiin doonta oo ay amnigeeda sugi doonaan ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada kale ee somalilan oo aan somalilan loo soo dhaafi doonin magaaladaasi jigjiga waxaana xogaha qaar da si ay tilmaamayaan in guud ahaanba wadanka etoobiya ama xukuumada dalkaasi etoobiya ee federaalku ay ku qanacday hadalkaasi somaliland kasoo yeedhay kadibna ay ugu ogolaatay qowmiyadaha kala duwan ee wadankaasi itoobia inay halkaasi ku dabaaldegaan xaflada oo soo gabagabowday ayaa waxaa guud ahaanba ay ahayd mid e ka e mid e e a xafladaha ugu waaweyn ee wadankaasi etoobiya qowmiyado kala duwan oo kumanaan ah ayaa kasoo qeybgalay waxaana munaasabad aada u ballaalan lagu qabtay garoonka kubadda cagta ah ee magaalada jigjiga ku yaala iyo sidoo kale magaalada jigjiga oo la circiraysay dadkaasi faraha badan ee kala duwan ee magaaladaasi jigjiga xilligan ay marti gelisay guudahaan haddaba xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in sirdoonka somalilan iyo sidoo kale sirdoonka wadankaasi etoobia qeybo kamid ah ay xitaa tageen ilaa i og ilaa furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada khaatumo iyo sidoo kale ciidamada somalilan waxaa sidoo kale xoguhu intaasi ku darayaan in taliyaha sirdoonka ee somalilan oo baryahanba kusugnaa jiidahaasi hore in sababaha ugu waaweyn ee halkaasi ugu sugnaa in ay ahayd in guud ahaanba lala socdo lalaaqyada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo in xafladaasi iyo munaasabadaasi weyn ee magaalada jigjiga kasocotaa aanay xiligan wax arqalada la kulmin guud ahaan somalilan iyo dowlanka soomaalida iyo wadankaasi etoobia guud ahaanba waxay si kaashan jireen dhanka ammaanka oo sanadihii ay somalilan jirtay ama sanadihii ugu dambeeyeyba y argagixsadu ay soo baxday waxaa la ogyahay in ay aada see kaashan jireen dhanka ammaanka oo waddankaasi ethoobiya uu dan weyn ku qabay somalilan oo guud ahaanba uu u arkayay inay xilligan u tahay deer weyn oo kaga gudban ama guud ahaanba ka haya kooxaha argagixsadaahi in ay aaggaasi kasoo dhowaadaan somalilan ayaa waxaaay ethoobiya u arkeysa in halkaasi haddii ay argagixisa kasoo dhowaato in ethoobiya aanay sii jiri karaynin oo halis weyn ay gelayso maadaama magaalooyinkii waaweynaa iyo sidoo kale guud ahaanba meelihii muhiimka ahaa ay halkaasi kulaaleyso oo halbuulaha wadankaasi etoobiya uu halkaasi aada ugu dhow yahay somalilanna haddii ay hargagixiso soo gasho in waddankaasi ethoobiyana ay gaari kareyso waliba meelihiisa ugu muhiimsan sidoo kale waddanka jabuuti ayaa isaguna arkaya ama sheegayba in amniga waddankaasi jabuuti ay ku xiran yihiin somalilan oo amni a sida uu sheegay madaxweynaha jabuuti ismaciil cumar gele waa tahay haatan anigana xiisad xooganaya ka taagan magaalada garowe ee caasimada maamulka puntland taasi oo ay wararka qaar tilmaamayaan in xiisada ka taagan magaalada garowe ay haatan usoo guuri karayso magaalada laascaanood oo labadaasi magaalo baryahanba ay dhanka siyaasada mataano ku ahaayeen in ka badan afartan xildhibaan saa oo ka tirsan baarlamaanka puntland ayaa fiidnimadii xalay diyaariyey mooshin ka dhana maxkamadda dastuurka ah ee maamulkaasi puntland warar lagu kalsoon yahay oo aan ka xaqiijinay dhinacyo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan in mooshinka loo gudbinayo fadhi deg deg a oo ay maanta yeelanayaan baarlamaanka puntland talaabadan ayaa imaneysa saacado kooban kadib markii maxkamada dastuuriga ah ee puntland ay laashay muddo kororsigii uu samaystay baarlamaanka puntland waxaana taasi ay ku tilmaantay mid sharcidarra ah dowladda puntland ayaa sabtidii maxkamadda u gudbisay qoraal ay ku dalbanayso inay go-aan ka soo saarto arrinta baarlamaanka uu ku dhawaaqay shangar yaqaan oo ku saxeixan go-aanka maxkamadda ayaa sheegay in dacwaddan ay guud ahaanba usoo gudbiyeen baarlamaanku inay tahay mid aanan waxba ka jirin oo ay sidaasi ku laaleen go-aankaas wuxuu xambaarsanaa muddo kororin ay baarlamaanka puntland ku samaysteen muddo kororsi hal sana a garyaqaanka ayaa cuskaday dastuurka puntland waxaana uu guud ahaan ku sheegay qoraal uu soo baxay a maxkamadda laga soo so saaray in arintaasi ay laaleen sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in khilaafku uu haatan sii xoogeystay oo uu sii labalixaasaday marka la eego halkii markii hore uu taagnaa waxaana haatan laga cabsi qabaa in xaaladdu ay kasii dari karayso sidoo kale warar kala duwan ayaa waxaay sheegayaan in magaalada laasacaanood haatan lafteedu ay xiisadaasi ka taagantahay oo ay gaadhay waxaana saameyn toosa ku yeeshay siyaasada maamulkaasi puntland iyo waliba magaalada garowe xiisadda ka taagan ayaa kala qaybisay islamarkaana guud ahaanbaa ku yeelatay saameyn toosa akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto wataniya kulanti dambe nabadgelyo